kulanti wacan oo wanaagsan daawadeer halkawa muuqaalka t v waxaad kusoo dhawaataan barnamij ureedkeenna qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doono waxaa qeyb ka ah nabaddii itoobiya oo mar kale shaki la gelinayo iyo madaxweynaha tigreega oo war laga yaaba ku dhawaaqay maxaa ka jira in haddii ciidamada eritreya aysan ka bixin tigreega aysan kulmi doonin labada hogaamiyey ugu sareeya maxaa ka jirasa hogaamiyaha gobolka tigreega inuugo-aan kasoo saaray qodobadaas ayaaeegi dooa inta badan banaamijkeena ayaa u gorfeen doona nabada buuxda ma ka jirta etoobiya gaar ahaan gobolka tigreega ayaala leeyahay ilaa iratraya ay ka baxdo gobolkeenna ayuu yii hogaamiha ugu sareeya ee gobolka tigreega docr tabrison cabrmichael ayaa waxa uu waraysi u bixiye ku sheegay in aysan waqooyiga etoobia gaar ahaan gobolka tigreegu aysan nabad iyo xasilooni ka dhici doonin ilaa aysan cmama cdamada iratreya ilaa gobolkan laga saarayo haddii ay joogaan gobolkan ma jiro nabad ka dhacaysa ama xitaa la sheegi karo ayuu markal yidhi waxa uu ku baaqay in si deg dega loo saaray ciidamada itoobiya gaar ahaan kuwa ama xaarada iyo canfarta ka socdo si la mid a ku weerartaraya ayuu si aad u dalbaday in gobolka laga saaro oo ay ka baxaan taasi oo asal u ah ama aasaas u ah in la heshiiyo waxa uu sheegay haddii ciidamadan ay sii joogaan in aysan jirin wax heshiis ah oo ay dhinacyadu gaaraan ama ay gaari karaanba waxa uu sheegay inay adkaysanayeen gobolkan labadii sanee lasoo dhaafay laakiin ciidamada eritreya iyo maleeshiyaadka maxaarada in gobolkan ay ka geysteen tacadiye waaweyn lona baahan yahay in lala xisaabtamo balse laxisaabtan ka hor waxa uu sheegay in horta gobolka marka ugu horreysa laga saaro heshiiska baratoria lagu gaaray ayuuna qayb ka ahaa in ciidamada eritreya maxaarada iyo kuwa kale canfartaba gobolkan gabayahoondood laga saaro ammaanka gobolkan lagu wareejiyay ciidamada militariga iyo kuwa booliiska federaalk etoobiya labadii san in lasoo dhaafay ciidamada eritaria waxay ka dagaalamayeen qeybo badan oo ka mid a dhulka gobolka tigreega dhulka maxaarada iyo canfarta waxaana ay tababar siinayeen malaayiin askar ah oo itoobiya ay leedahay waxay sidoo kale qorshahoodu ahaa inay ka hortagaan oo ay la dagaalamaan tiblef hogaamiyaha <muchas> maamulka <muchas> gobolka tigreega ayaa mar kale waxa uu ku eedeeyey eratareya sidoo kale maleeshaadka maxarada inay kusoo duuleen gobolka iyagoo qayb ka mida tigre dad ku xasuuqay waa siduu hadalka udhiga waxaay geysteen xadgudubyo waaweyn waxa ay dhigeen cashir aan lama ilaabi karin dadku waa ay dhibaateeyeen waana ay baabi'iyeen waxaa ka taagan halkan ama ka dhacay waa waxaan la qiyaasi karin ratareya waxay noo qabtaa cadootooyo soo jireyna waxaana ay noo haysaa wax aysan iloobi doonin waana ayna dhibtay oona dhibaateysa dadkeenu waa ay laasay waana ay barakicisay laakiin isla xisaabtan ayaa loo baahan yahay abihii hadalkan illaa imanka kama soo jawaabin maadaama hogaamiyaha gobolka tigreg uu sheegay inaysan nabad buuxda jirin ilaa ciidamada eritrea inay isaga baxaan gobolkan laakiin eritrea waa ay diiday inay ciidamadeeda kala baxdo gobolkan oo ay dhaqaaqdo taas oo meesha ka saaraysa go'aanadii dowladda heshiiskii baratoria lagu gaaray qaybtiisa labaadna uu ka dhacay kenya oo nairobia magaalada nairobi ee caasimada wa wadankaasi kenya weli isbedel ayaa taagan xaalkuna way adag tahay in la bedelo ama in la ogaado waana tankeliya ae dhinacyadu ku qasbaysaa ina lagu noolaado nabad aanu caga badan ku tagnin wydhanka kale haddii aynu egno ruushka ayaa ku baaqay xabadjoojin deg deg a iyo sidoo kale in nabad lagu soo dhammeeyo dagaalka muddada ka, ka socda wadankan ukrein la yihaahdo afar iyo afartan toddobaad ama isbuuc ayuu dagaaladu socdaa muskow waxay diiday shuruudaha nabadda ee ukrein waxayna ku hanjabtay masiirka milatariga in ay kasii xun tahay haddii ay aqbali weydo shuruudaha ruushka hadafkeennu ma aha in aannu dib u milicsanno dagaalka militari balse cagsigeedu in aanu soo afjarno dagaalkan ayuu yahay leclaa ruushka faladimir putin ayaa yihi isbuucii hore maalin kadib markii dhigiisa ukrein faladimir zelonesko uu si shakhsi ah ula hadlay koongareeska mareykanka afyeenka amniga qaranka ee waa mareykanka aqalka cad john kirbi ayaa shaki ka muujiyey isaga oo sheegay in butin uu muujiyay gebiahaanba in calaamada muujinaysa in uu diyaar u yahay inuu wada hadlo ay eber tahay si loo soo afjaro colaadda tobanka bilow jirta ee ka taagan wadanka ukreen si kastoo ay ahaatoba karbi ayaa yidhi waa wax walba putin waxa ay ku sameynayaan dhul iyo hawo ay doonayaan in uu sii wado booqashoda nasashada ah ee ukrein iyo in kor u u qaado dagaalka ayuu markaliri shaqaalaha guud ee qaramada midoobay waa kuwa yukrein ku sugan ee waxay sheegeen in indhaindheynta tirada kordhay ee gaadiidka tareenada ee ciidamada ruushka qalab iyo saanad ay ku wajahayaan goobaha dagaalka maalmihi lasoo dhaafay muuqaalo laga soo duubay goobta ayaa muujinaya tareen ay ku rarhan yihiin taangiyada ruushka ee loo yaqaano t t m iyaa sidoo kale t dan iyo aba m oo ku sii jiiday gobolka bari ee ukrein ee lohanesk kana yimi magaalada layihaahdo rostof ee dalka ruushka dhanka kale howlgallada ukrein ee dhinaca bari ayaa laga yaabaa in ay meel dhalaan macadka daraasaadka dagaalka oo fadhigiisu yahay washington ayaa sheegay in xawliga wasaaradda ee ruushka ee lohanesk iyo sidoo kale doneski ay dayska la ah ay sii yaraan doonaan ama ay sii yareynayaan barta internetka ee milatariga ruushka waxay qireen in ciidamada ruushka waa kuwa ukrein eh ay ku sugan aaga bakmad ay ku guulaysteen oo ay guulweyn gaareen in ay wax yar ka yareeyaan xawaaraha weyn ee uu ruushka ku hayo bakhmad iyo qaabka uu raba in u qabsado iyo degmooyinka ku xeeran iyadoo mid ka mid ah cid walba ama qof walba uu sheegay in ciida ama qorsho kale oo yukrein ka tirsan in dib loo xureyn doono ama la bilaabi doono in kooxda wegnarka ee ruush ka dagaalantana ay yukrein la no weerari doonaan ciidamada ruushka waxay sameeyeen wax ka yar ama wax yar ehorumarka guud ahaan aagga bakhmed bilihii nofember iyo deseembar marka la barbar dhigo bishii oktobar macadku waxau yihi isagoo soo xiganaya qiimeyntiisa yukrein waxay sidoo wa -sido kale sii wada weeraradeeda ee fogfog sidoo kale diyaaradaha ah ee duuliyaha aanu lahayn lagu qaaday saldhiga hawaada la yidhaahda ruushka oo ay ku jiraan ama muujinayaan dhibaato badan ama ay saaran tahay dhacdooyin la yaab leh oo nefsiyan oo dadka reer ukrein soo gaaray ilareedi ruush ayaa soo sheegaya in habeennimadii lasoo dhaafay ay qaraxyo ka dhaceen meel waldhow saldhiga cirka angeles ee saratof oo shan boqoloo kilomiter u jiirta qeybo ka mid ah wadankan ruushka iyo qeybo kale oo ukrein ka tirsan wasaaradda difaacae ruushka ayaa sheegtay in ciidamadoodu ay soo rideen diyaarad darona oo laga leeyahay dalka ukrein si jo hoose ayay ku socotay waxaana ay wajahaysay dhibaatooyin badan putin wtmoouu qarin ahaan u isticmaalaa wax walba oo la xihiira gorgortan in uusan ka geli doonin sida uuisag waxu rabo laakiin wasiirkiisa arrimaha dibadda sergiy lafrof ayaa si toos ahaa ama si toos ah u ahaa isaga oo ugu hanjabay ukrein ugu dambeyn inuu geyn doono meesha ugu dambeysa soo jeedintayada ku saabsan kadhigista ah in milatariga ay ka tejiyaan hubkooda garbahooda dhulkan uu fariisto ama uu istaagsanaado baabi-inta khataraha aniga ruushka ahaan ka imaanaya halkaasi oo ay ku jiraan waa dulaankeena cusub ayuu leeyahay mar kale waa mid fiican oo u yaqaana cadowga wakaaladda wararka ee taas ayaa soo xigatay larof oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda wadanka ruushka waxaana uu ku celceliyey in markale uu bilaabayo arintu waa ay sahlantahay u buuxi dantaada ayuu markale yidhi taxrayada ruushka ee militariga la xiriira waa ay sii labajibaarmayaan putin iyo saraakiil kale oo ruush ah oo inta badan soo gudbiyaa dhacdooyinka waaweyn selenski iyo dowladiisuba waxa uu si toosa u sheegay in badanaa la qaato in loola jeedo khasaarista dowladaha yukrein iyo colaaa ba-an e halkaasi ka jirta lefrof ayaa sheegay in iska caabinta wax aanu faa-iido lahayn ee ukreen ay tahay waana arrinta keliya ee keeni karta in isbeddel uu dhaco gudahaan saxbayal alkaas ayaanu kusoo gabagabeyna baramijh ureedkeenna tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doona saxbayaal waabahda barnaamijkoa leh nabadgelyo